maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa ayaa dhaliilay qaabka taageero qaybineed guddida abaaraha somaliland ugu qaybiyeen degmada ceer gaabo maayirku waxa uu sheegay in degma ahaan marnaba aanay ku qanacsanayn sida ay guddidu ugu qaybinayaan caawimooyinka dadka iyo duunyada abaaraysan guddida abaaraha sida ay wax u qaybiyaan ee degmada ceer gaabo qaybsa ay ka siiyaan marnaba mashuudka ma nihin waxaanu garan weynay inaanay meesha aqoon iyo inay sida ula dhaxday garan mayno marna mafsuuska ma nihin marnana wax macquula ma keenaan aada baan uga xunnahay hadda kuwii ugu dambeeyay noo yimin waxba naguma sii kordhin laakiin indhahooday ku arkeen dibaasay taagan indhahooda ayay ku arkeen waxaan hadalkaygaani ku soo koobaya sidoo kalena maayirka degmada ceer gaabo waxa uu cid kasta oo ka damqanaysa halkaasi uga diray baaq dheer oo ku saabsan caawimo degdega in lala soo gaadho dadka iyo duunyada abaaruhu haleeleen cidna magacaabi maayo waxaan leeyahay wixii ilaahay ka baqaya oo muxsiniina xoolo laga hadli maaye dadkiiba khadiir ah xaaladdu waa khadmeer adag mi maraysa wixii muxsiniin wax ku darsanaya waxaan rajaynayaa inay u soo gurmadaan waxaan ilaahay weydiisanaynaa inuu abaartan aafada ah ummadda ka dulqaado oo raxmad sariicana u keeno ayaanu ilaahay weydiisanaynaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo baryada salaad walba iyo waqti walbana rabbi waan baryaynaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv